xafiiska xeerareeraha guud ee qaranka uu soo gaaray uuna hayo kiisas kufsi ah oo 3 ah oo loo geystay gabdho sabi ah oo da'doodu kala tahay 3 jir, 4 jir iyo 7 sano jir. Falkaas kufsiga ah waxa uu ka dhacay degmooyinka Abgooye iyo Balanbale. Kufsigaas loo geystay gabdhaha sabiga ah waa dhaqan Soomaaliya meelna aan ka soo gelin. Ummadda Soomaaliyeedna ay xanuun badan dareemayso. Waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha marka ay soo gaartay xogta la xiriirsan gabdhaha sabiga ee la kufsaday, waxa uu bilaabay gudashada waajibaadka ka saaran baarista iyo horkeenida eedeysanayaasha maxkamadda horteeda si loogu ciqaabo falka foosha xun ee waxshinimada ah, kana fog bini'aadantinimada iyo damiirka hagaagsan ee lagula kacay gabdhahaas 3 ee sabiga ah. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka asagoo gudanaya waajibka saaran waxa uu markiiba faray hay-adaha booliiska iyo hay-adaha baarista in si dhaqso ah loo soo qabto dhammaan eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan, waxa uuna si maalinle ah u hagayaa baarista ay wadaan hay-adahan ku shaqada leh. Dad badan baana loo xirxiray oo u xiran kiisaskaas, waxaana socota baaristii loogu talagalay taas oo maxkamada lagu horgeynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa in xafiiska xeeladaha guud ee qaranku uu leeyahay qayb dhan oo qaabilsan dembiyada iyo tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, oo ay joogaan xeer ilaaliyeyaal iyo howlwadeenno kaleeto oo dhammaantood khibrad iyo aqoon ku filan iyo tababar ku filan u leh baarista iyo horgeynta dembiyada la xiriirsan tacdiyada haweenka oo dhammaantood isku wada dhaho SGBV ama GBV. Xafiiska xeerareeraha waxa uu uga digayaa odayaasha iyo nabadoonnada ay niyadooda ku jirto inay kaysaska kufsiga oo noocaas oo kaleeta inay ka galaan waanwaan iyo wadahadal iyo wadaxaajood. Xafiiska marna kama aqbalayo hay-adaha baarista iyo booliiskan wuxuu amrayaa qof kasta oo isku daya in uu farageliyo ama waanwaan uu ka galo ama wadaxaajood uu ka galo kaysaska noocaas oo kaleeta in la horkeeno maxkamadda si loogu ciqaabo falkaas uu galay. Waxaan sidoo kaleeto farayaa waalidiinta dhalay gabdhaha 3 ee sabiga ah ee kufsiga loo geystay in ay ka fogaadaan, aysan aqbalinna fariimaha ka imaanaya dadka odayaasha ah ama nabadoonnada ah ee raadinaya dadkii dhibka geystay in ay waanwaan ku dhameeyaan oo si hoose ku dhameeyaan. Xafiiska xeeladaha guud ma aqbalaya arrintaas. Odayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka ee cuqaasha ee khuseeso hawshan aan ka hadlayana waa inay ka fogaadaan dembiyada haweenka lagula kaco in aysan geli karin waawaan iyo wadahadal. Waxaan sidoo kaleeto halkan cod dheer uga jeedinayaa warbaahinta iyo hay-adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha in ay u daayaan baarista iyo horkeenida eedeysanayaashaas maxkamadda horteeda, xafiiska xeerilaaliyaha iyo hay-adaha baarista, oo ay ka fogaadaan duubista iyo faafinta wararka aan ku habooneyn oo dhibaato u keeni kara baarista intay socoto. Ugu dambeyn, xafiiska xeeladaha guud ee qaranka marna uma dulqaadan doono tacdiyada loo geysto caruurta iyo haweenka oo ah sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, oo haddii aan la badbaadinin caruurta iyo haweenku inaysan jireen bulsho la dhaho bulsho Soomaaliyeed.
waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan booliiska ku jira baarista kiisaskaas kufsiga ee gabdhaha yaryarka ee sabiga loogu geystay Abgooye iyo Ballanbale inay gacan ka siiyaan sidii dadka eedaysanayaasha ah gacanta loogu soo dhigi lahaa, kabacdina loo horkeeni lahaa, looguna ciqaabi lahaa falka waxshiinimada ah ee kufsiga ay u geysteen gabdhaha saddexda. Waxaana kula dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay bixiyaan xogaha la xiriirsan helitaanka iyo soo qabashada dhammaan dadka ku lug leh falkaas foosha xun. Waa mahadsan tihiin, wabillaahi tawfiiq. Xeraliye, waxaan jeclahay kiiskan labada gabdhood ee midna ay saddex jirka tahay midna ay afar jirka tahay. Dabcan wuxuu ahaa kiis xanuun kulul, u gubna ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamkana, wuxuuna ka dhacay Afgooye ka dhacay. Dadka loo hayo ilaa hadda dacwadoodii soo gaadhay ama si eedaysanayaasha loo haya, marka hore wax la sheeganaan cid loo hayo waa imisa? Kiiska markuu dhacay wuxuu soo gaaray xafiiska xeraalinta. Xafiiska xeraalinta wuxuu faray hay-adaha baarista iyo booliiska inay soo qabtaan dadka ku eedaysan gabdhahani yarar. Waxa weeye waa la kufsada, beer baa lagu dhex tegay, kabacdina subax dambaa waxaa laga helay, maalin baa la kufsaday, habeenkii oo dhan meeshii beertii baa lagu kufsaday, kabacdina subax dambeeta waxaa laga soo helay meesha lagu kufsaday. Marka dad baa loo xirxiray, welina way socotaa baarista booliiska uu hayo. Dadkaas eedaysanayaasha nambarkooda markii lasoo uu baarista soo dhammaystirmotomaan idaacadaha u sheegi doonaa, laakiin waxa weeye dad baa u xirxiran, kuwo kaleetana booliiska ku daba jira oo waa lasoo qabanayaa.